السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة. إله سبحانه وتعالى يا مهله بفضله ومنه وإحسانه معرفتي بني آدم كان قاعد يمارس سان وكل قرنه وحنوروني وحنودرن ماشي كان بدي ماشي أنجوجنو sida wax u jiraan iyo sida oo darasta soo socota aan ku qiyaasaynaba bini aadanimadaasna waa wax ilaahay maarata looga mahadceliyo maxaa yeele bini aadan inaa noqoto laftigeeda waxay tahay qayb ka mida maaragtay karaamada ilaahay uu adduunka ugu sii maartay maxaa yeele inaad demelfarow noqotid oo duurka isaga jiray inaad bini aadan noqotid oo sida bini aadanka weliba usii fikirtidna waa kasii qiimo badan tahay sidaa awgeed waxaan rabaa maaragtay in caawa aan ka hadalno waxyaabo tiro badan oo qubanaa maadaama xanuunka qofka hayaa haddii uu noqdo xanuun sata malaadiya oo cudurada adduunka laga dabar jiro xanuunka hadduu noqdo macnaha qofkaasu macnaha qaab loo daweeyo ma garanayo haddii xildhibaankii hawiye qaylinayo haddii siyaasigii buudka lagula tuntay haddii ganacsatadii baabuurta oo laga qaaday laysin laga qaaday targo laga qaaday macaashulmacaashka laga qaaday haddana ayagkii cabanayaan hadday cabanayaan gana hadday cabanayaan ganacsatada bakaaraha hadday cabanayaan siyaasiyiintii beeshan qaaska hawiye hadday cabanayaan haddii ilahay guuranayo xildhibaanadii haddii nin doqona oo la isticmaalo oo aan taariikhdiisa markii dib loo raaco wax nabarada ku yaalla aadan malay karin calooshiisa iyo guskiisa iyo islaantiisa keliya ka fikira haddii la qaatay maxay kula tahay wixii aan soo sheegayna muddaday sanadka ahayd in maantay qeybaha ka haysataa xaggee ka joogtaa haddii dhallinyaradii askari in loo qoro laga takooray haddii culummadii hadashay oo au hadlay kii tiyaatarka dhammaantood haddii layidhi waa dhuuse hawiye oday hawiyeho dhuusay waaye maaragtay laakiin haddii sheekh nuur baarud uu halaa ninka hadla macnaha waa la ixtiraami lahaa inkastoo gabar heese iyo fisqigeed iyo raqsi wax macnaha uu qiimo leeyahay oo hadda anigu aanan garanaynin laakiin keliya nuxurka jira wuxuu yahay ujeeddadu waxay ahayd in la tusiyo gudoomi majmuc culamaan ahay iyo tiyaatarka liidhiiba goore iyo waxyaabahaas oo in la tusiyo inay yihiin maaratay dhuuse hawiye maaratay inay yihiin sidoo kale waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego ninka la leeyahay maaragtay cabduuligaas ayaa hadlay cabduuligaas ma soomaaliya uu raalli geliyey mise waxau ahaa nin haddii ilahay guuranayo nimay qaraabiyihin raalli gelinaya farmaajo saaxiib baan nahay waa garanaysaan farmaajo waa nimaan saaxiib nahay maaratay keyradana la maqli mahayo maxaa yeelay anna imaaraadan haystaa asna qadara haystaa dhexda waxa ku baabaayan waa jaal hawiye sidaa awgeed waa isselana maxaaba isku dagaalaysaanba waa iska dhuuq adna xaggaaga dhuuq adna xaggaaga dhuuq adaw cali geesaa lagu tuntay cabdiramaan cabdi iskugaa lala booday maxaad madaxweyne isugu sharaxayseen jaal hawiye markii hore maxaad madaxweyne isugu sharaxayseen madaxweyne inaad isu sharaxdaan ayaa qalad ayaa dembi ahayd maxaa yeelay ujeeddadan waxay tahay qaldaa ma qaldo tan miino waay miino miino god ku jirta ninkii baaraahu oo miino baar a ninka la yidhahdo miinada soo bixiya qaldaa ma qaldaa la yidhaha maaragtay miinada ama waa kula kacaysa haddaa qaladid waa kuu dhammaatay ama waa macnaha nin qalday miino kama sheekeeyo maaragtay qofka aad dooranaysid markaad qaladidna inaad ka sheekaysid maa qofka aad dooratay muxuu ahaa ha ku mashquulin adaad doortay ku qanac adaa doortay wax alla wuxuu kugu sameeyo maaragtay waa inaada ka caban adaa doortay oo maaragtay doortay qofkii adiga ku dili lahaa adaa galay godkii abeeso adaa ku dhuuntay god maaragtay bahal ku jiro maaragtay sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay dadkii reer muqdisho waxay noqdeen magaalo qofka lagu dilaa oo dameer faro dhintay completely simple wax su-aala ma leh muqdisho qof ku dhintay waa ku dhintay asagaa ku dhintay muqdisho qof ku dhaawacmay asagaa ku dhaawacmay muqdisho qola ku qaraxday ayadaa ku qaraxday iridda iigaood haddii ilahay kuroonaya anfacana aan ka qaato iridda iigaood anfacana aan ka qaato bal u fiirso maanta waxay maraysaa ganacsatadii aan garanayay ee baabuurta gadaysay dhowr iyo tobankaas sano ee muqdisho joogtay ee muqdisho loogu tegay boosaaso baabuurta kasoo degta oo ka canshuur raqiisan inay xor yihiin laakiin kuwa muqdisho oo tobanka macaash la saaray oo lacagtooda hotelada lagu dhuuqayo in ayagkii saaki ay yihiin in waxa lagu haysta yihiin xoolihiina sidaa rabna aan idinkugu tirino sidaa rabna aan uga damar labaad bal u fiirso
ilaa maalinka dambe ay gaaraan in ilsiyo la siiyo nimanay farmaajo qarabiyihiin, ayakana la yidhaahdo orda baadiyeenni ku noqdo. Warwarka aan idiin sheegay oo tirada badnaa qaybo badan ma soo gaarteen, qaybo kale oon idiin sheegayana waa soo gaari doonta haddii ilaahay yidhaahdo. Qaybo horoon idiin sheegay waa soo gaarteen, qaybaha dambe ku xigana waad gaaraysaan haddii ilaahay yidhaahdo mustaqbalka dhow. Sida awgeed waxaan rabaa waxaad gaaraysaan markii ciidamada uu farmaajo ku tababarayo Bangal, dhagax tuur, Turkiga, Xalane, Kaashaandhigga, madaxweynihii baa wareegay intay ka baxday. Hal qandhaa Soomaaliya haysi, hal qandhaa farmaajiyii qayre haysi, halka qandhaa waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Finish. Jawaari meesha waa ka baxay aawo fayfarkii, qandhadii aawey, xumaddii aawey, wareerkii aawey, joogitaankii aawey, dowladdii kala kacsaneyd aawey. Keliya waxaa maanta hadda waxay baarayaan ninkii haddii ilaahay ku roon yahay digsi kasta waxay ku ridaan, hadday dad ku ridaan, hadday umalo ku ridaan, iyo hadday ciyaal ku ridaan, ninkii dhihi lahaa waxaa ansax waaye bisay baarayaan. Bal u fiirsada wasiir Kaashaandhigga ordaya, wasiir ku-xigeenka ordaya, wasiiro kale ordaya, magaaladii dhammeed nuxurkeedii iyo miisaankeedii iyo influensiga dalka reer Muqdisho dhimanaya waxaa ka qiimo badatay gobol farmaajo habareer u yahay, habareer u ah. Habareer maaniga anigo gabar daarooda oo dhulbaanta ah, miya aniga maaragtay in meeshaan ku nikiyo oo haan ku baashaalo, miya ani odaha wiya i diidi karaa? Maya maya maya, madaxweynaheenno madaxweynaheenno. Sida awgeed waxaan rabaa walaal, adigu xaggee aadaysaa Jaalawi? Haddii Muqdisho sida aku noqotay ilaan berbera ay boosaasa ka tilmaysidi, xaggee aadaysaa? Filimku waa dhammaaday, waqtigu waa dhammaad, tigidku waa dhammaad, saacaddu waa dhammaad, sheekadu waa dhammaad. Bahal bahal qabatin ou yaqaano aada u dhiibtayna ha ka sugin inuu kuu naxo, ha ka sugin. Ninkan Siyaad Barre wuxuu ugu egyahay diktatornimada ugu egyahay, Siyaad Barre wuxuu ugu egyahay beenta ugu egyahay, Siyaad Barre wuxuu ugu egyahay ballanka baxyada ugu egyahay, Siyaad Barre wuxuu ugu egyahay boobka ugu egyahay, Siyaad Barre wuxuu ugu egyahay faankii heeso ugu egyahay, Siyaad Barre wuxuu ugu egyahay xeryaha ciidamada bu. Annaka matalii ciidanaan dooranay mise waxaan doorannay sharci? Waxaan dooranay dimuqraadiyad. Aan doonaynay inay adduunka la tartan ogow, adduunka wax kasta hayso, dhulkan waa qurxoon yahay, baddan waa qurxoon tahay, kalluun baan qabnaa, wax kasta qab. Sharci ma haysataa? Maya, wax jira maahay. Burburaa kuu dambeeya, baaba'aa kuu dambeeya, guri jabsanaa kuu dambeeya, cadaawadaa kuu dambeysa, xarigaa kuu dambeeya, dilaa kuu dambeeya. Nabad sugidda aniga, nabad sugidda u dhihi jiray ninkii Cabdi Maxamed Amin, nabad sugidda aniga, nabad sugidda aniga anigay eryeyse ma musiibo qaranba qaanuunka wax u dhiba oo qalaasan laga dhigo. Waa sagaashigay saas ulaa nabad sugidda ay daba socota. War maxaan ka halleeyey? War nabad sugidda maxaan ka bacshay? War nabad sugidda maxay rabtaa? Waa isla nabad sugiddii godku waa godkii jilicow, nabad sugidduna waa nabad sugiddii, shaqaduna waa shaqadii. Weliba kuwan waa kuwo inta had Yurub iyo Maraykan tageen say sareer usoo googlayeen oo tagsi usoo wadeen dhabarkii xanuunay oo ciil tara badan qaba. Sida awood waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Puntland imaaraadka ay qaadatay car farmaajo ha ka hadla, arji ha ka dhaho, arji ha ka dhaho babligaas u istaago, car ha ka hadla ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare waxaa loo sheegay hawiyan kaa dhicinayaa, anaa ku magacaawday, anaa meeshaan ku keensaday, haddaa iswaashid walaa hawiya kalaa jooga meesha waa ku magacaabaya, warkayga maqal gari gardaro uma jeedo wax kale. Inda adaa hadlaal yiri maxaa soo qoray hadda korna waa iga maqasheen. Inda ad inuu ahaa ninkii ugu horreeyay lacag jawaan lagu shido u arko lacag qadar, laakiin ku arkay waa markii dagaalkii doonunay isagii mawlid ninkii la dhihi jiray maaragtay Mukhtar Rabu. Hadda korna boqol mar waa idin sheegay dagaalkii doonunay markuu socday lacag jawaan lagu shido ayaa waxaa loo keenay Mukhtar Rabu iyo ninkii la dhihi jiray oo taliyaha ciidanka ahaa iyo ninkii la dhihi jiray inda cadde waxaa u keenay dowladda qadar, dowladda imaaraadka, dowladda fiican maaha darawal isagoo inda cadde ninka gaariga korkiisa u saaran oo lug ka jaban yahay ayuu buulo marar ku aroosayay ninka lugta ka jabanayna uu gaariga saaran yahay ee lugta saa u laaban tahay. Inda cadde horta waa ninkaas Cali Qarax. Xataa markii la dilayay haddii ilaahay ku rooyo boqolaal iska dhaaf habargeer kale ceyr kale iska dhaaf habari jiri aan naqaani kuwii ugu badnaa inda cadde dilkooda ka shaqeeyay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadku macnaha maaha inay ka fikiraan elayaalka la taagtay meelaha ee karaamada iyo dadnimada iyo taariikhda aan lahayn. Elayaalka oday iyo ela la kala yiraa haddii ilaahay ku runya iyo kuwa maxaa kalifay in dictator markuu meel ka taliyo haddii ay qalalaasi timaado in xal loo waayo waxaa kalifaya markuu dictatorku waxuu aruursadaa dadka kuwa ugu caqli xun, dadka kuwa maaragtay ee aan laftooda dhuuxo lahayn, dadka kuwa ay iska dayriyeen
kuwa naaguhu ay dhahaan ma dumaalo la yidhi ma dumaalo naaguhu hadday nolol ku dalishaan kuwa aan qiimaha lahayn oo dhan ayaa marka hore waxaa aruursada haddii ilaahay ku rinayo digdeytarka waxa uu iska ilaaliyaa qof kastoo naxariis leh qof kastoo caqli leh qof kastoo dadkiisa u naxa qof kastoo dhihi kara waxaan waa maxay war waxaan waa maxay war waxaan dadka looma qaado war waxaan sharci maaha war waxaan waxba maaha cid kastoo dhihi karta ayuu marka hore iska bixiyaa kadibna waxaa kusoo hara midka maaragtay la yidhahdo naaga irmaaneeyaha naaga irmaaneeyo dhan markuu kusoo haro oo buuq iyo qalalaasa ow dhaco dictator marka yaa u xala cid wax u qabanaysa male maxaa yeele nin kastoo ragaa waa ka baxsaday nin kastoo ragaa waa ka baxsaday nin kastoo ragaa waa ka tegey sidaasayna ahaa jirtay markii dowlad dictator oo qalalaasa ka dhaco in xal loo waayo sida awgood waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga waxaa cabanaya oo qaylinaya oo meel kasta yaalla aniga maaha waa ganacsatadii hawiye hadday baabuur gadaayeen hadday bariis gadaayeen hadday timir gadaayeen laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aw jaalla hawiye lacag waa sameeyeen laakiin ciddii difaac leed ma sameeyey ma samayna lacag lee la samaynaa lacag lee la samaynaa lacag lee la samaynaa istaraatiijiyad ma loo samaynayo sidaa awgeed lacag haddaad samaysid waxaad la mid tahay aboorkii dudunta sameeyey aboor dudun uu samaynaa waa samaynaa waa samaynaa ay abeeso ay maalkii wixii ay dhalo dhanoo bahla aa kusoo aruuraya laakiin aboorku markuu samaynayey tacabka asagay ka gasha abeesa lama samayn masku lama samayn haddii ilahay kuri dabagaaluhu lama samayn haddii ilahay kuri wax qashanu lama samayn laakiin markuu dhammaystiro waa lasoo galaa aw jaallahawiye aboor waaye lacaguu samaynaa waa shaqaynaa alaabuu isku duwaa kor ma fiiriyo bahalka agtiisu joogo sun uma diyaarsado abeesada iskama dilo markii waxaas o dhan uu diyaariyo godadkii waa lasoo buuxsamaa sidaa awgood waxaan rabaa hawiyaha iyo aboorku waxay ka siman yihiin inay wax dhisaan oo wax sameeyaan laakiin inay difaacdaan kama sidna maaragtay inay difaacdaan waa ka siman yihiin labadood ma difaacdaan sidaa awgeed dadbaa marka waxay dadbaa waxay yaqaanaan duduntii mala dhammaystirahaa qaabaan u gala anaa aqaanaa waa farmaajo ciddiis farmaajo ciddiis wax kale ma taqaano duduntii mala dhammaystirahaa aboorkii ma sameeyey jaallahawiyahaa anaa aqaana saan ugu naca manaafacaado ayuu kuma yaqaanaane indha aad inta soo istaag saad cali jalal inta soo istaag wa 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 laa xawla walaa quwata illaa billah cali cadim boqol mar horena waa idin sheegay macnaha wax dereg iyo dun oo uu leeyahay indha cadda ma leh saad cali jalalna wax dereg labadaasay u jecel yihiin daaro dadkay u jecel yihiin oo kale oo ay helaan waa kuwaas oo kale waa indha cadde iyo haddii ilahay ku runaya saad cali jalal labadooda ma helnaha carra waa nabad sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo walaalayaal dadkii waxay noqdeen magaalada adduunka dadka ku dhintaa dadka ugu badan ay ku dhintaan haddana hal qof aan la soo qaban qof kasta ha su-aalay magaalada muqdisho hebel aa la dilay waa la dilay asagaa dhintay sharci ma leh laakiin magaalada oo dhan raqsiga rabta maaragtay waa filin filin laga soo qaadaa gabadha heesaysa kiin jaamaca heesaysa maryan lofa heesaysa amina dj heesaysa kubinatasha heesaysa heblaya heesaysa maaragtay ha la qaado filimada muqdisho waa nabad waa hotel dhexdiisa farmaajo adduunka waxa u jecel yahay filan la qaado iyo raqsi iyo xaflad laysugu yimaado maxaa yeele naftiisu qancinaya bal u fiirsada hadda ka hor ayaa waxaa dhacday boqorkii ku caqliga ahaa nin baa waxau yidhi boqorka raallina ahaade iyo haddii ilaahay ku rinayo guskayga iyo haddii ilaahay ku rinayo naagtayda saddexdu waa isku caqli u yidhi sheekadaas aydan kaga sheekeynaya nin baa isnaag qabay naagtu laakiin waxay tiri waa ku xoga waa ku masayrta waxay tiri waxaan rabaa niyahow mala baan rabaa haddii kale nuu kala wad ninku marka gaariguu ku xamaashaa gaarigii wuxuu ku doonay qoryo qoryou soo guray isagoo ordaaya maarata galbihii qoryo iibiyey isagoo lacagtii la sii ordaayo leh suuqa ka gaar 11 saac galabna lasii marayo ayaa meel nin meydahu yaallo iyo ciidan roondaa oo boqorku ou leeyahay boqorku waa farmaajo kale ou leeyahay ayaa dhab siiyey ninkii warniyo malaban doonana ninka adaa dilaa la yidhi war ma dilay ninka aniga waa la orday marka waa la orday boqorka markii la gaaro 11 saac bar waxaa gabar magaalada joogaa lasugu keena magaalada gabar walbaa maaratay cajarka u faydan waa nikinaysaa maaratay boqorku marka middaas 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 wallahi middaas qamrigiisa iska cabaya middaas middaas ule wax kale ma fiiriyo boqorku raqsi uu jecelyahay kadib boqorkii isagoo gabdhihii firfirinaya ayaa ninkiio labada garbood la sido waa ciidankii farmaajiye ay u keeneen aysa dhaheen boqorow nin maydaha la dilay maxaa sheegaysaa naga taga midaas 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 ninka war ma dilin ma dilin ma fiirinayo ma dhegeysanayo marka saddexaad boqorow ninkaa nima u dilay orda dila orda naga dila ninka nin dilay waa maxay nin dilay maxay u keenaysaa muxuu ku dilay ninku waa maxay xaggee wax lagu dilay midna ma su-aal waa boqor raqsiga jecel kadib ninkii waa la waday subaxii waagi markuu baryey ayaa maarta meesha waxaa lageeyay daldalaada
لكن اسلانتي سامشه دلدلاد قولي درشدي كنت وسنت اسلانتي وشان ليسني سو اركي اسكر على حال كذا انا دي بي نيكي درين كيسي اكعي اسلانتي مركو اركي اسلانتينا نينكي هي ملبكي اوتري مركز انت ما تعرف وحن لي بنهي انا يا درين كيجا وهدي له يقولون انا يا درين كيجا لا يا نالتي اذا عقلي كذا وايدو اللي دلدلاي ملبكي وسطي يا بقر كصور كاو رخص جديلة يولي إيجي يو نك على توكتيري صدق هذا بس عقل وايد وحس بدمان بك يا بقركو ناقة هرتي سو فيري مسؤولي دي ما فيرين دتكو مثل ما فيرين وحلا قلها هلا ما فيرين نك الله كيان ما فيرين نك أنا هي ما فيرين ما بسؤالين به هل اللي ديلو نك أو سكير إسلام تيدو إن حرق غرت اللي إيجي لنا يو عيدا وذانو قرباء كعيرنا ما فيرين نك يو ملبك يا أوي إلى دي ولا ملبك يا كم غنوي إن اللي ديلو يبقى موجود kaaga sii darane anuu la idilayo xaalkayga meesha marayo naagtayda markaa arkay timidi waa bakac alaabtayda waa bakacda kulaha marka ninka aniga dareenkayga oo dabaalka ugu yaala iyo islaanta aan qabo iyo hadii ilay ku ruuxay boqorka wadanka tali saddexda isku xadlaba waxa aan qeyn bilmankay ila boqorka maxaa boqorka sidaa tiri hal la soo dejiyo maarta ninka kadib waxa la yiri sababta saa u tiri maxay tahay boqorkii ninka waa ku caayay subaxii marka uga boqorka daroogada ka tagtay lix saac meel fadhiya loo keenay hay boqor ninka maxaa saa u tiri waxaan sidaa u wari waraniga nin waxaan ay xamaalata war waxaan ay ana maarta dawladda maarta cusur ka qaado aniga waxaan ay nin maarta islaanta ay ku xanaaqday oo tiri malab ii keen waxaan ay nin baadiyo oo buxo qoryo soo gar gacmayga arag qoryihii baan keenay qoryihii baan iibiyey malab ina islaanta u iibiye rabi nin la dilo jid yaa laan agmaray ninkii igu aliin adaa dilay anuu ma bedelin ba la ima warsanin ciidankaagu maarta waa ciidan naxariis daran ima su'aalin adigii la ii kaa keenay cadaaladda laga sugay boqorkaana 17 saacbar markii la gaaro gabdhahaad fiirsataa wax kale kuu mashquulsan raqsigaa jeceshahay heblaayo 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 tirahda sidaa awgeed anigana cadaalad xumaa igu dhacdayo markii asaa tahay markii la eka keena waxaa taa la dilo marka caqliba ma lihidba nin mas-uuliyad qaadi kari ma tihid guuskaygu caqli ma leh maxay ila ayadoo la dilayo naagteeda u kacsay naagteeduna caqli ma leh maxay ila ayadoo la daldalaya waxay tiri aawa malabkii saddexdu waa isku caqli sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo boqorkaasi waa farmaajo magaalada muqdisho dadkii ku dhinta gabadhaan abti gabadhaan habareen oo waxay waa inay haysta maarta habareertii waay waa inay haysta hal la haysto maaragta وإن اللي هي سا مقالة ما إني كلا سعتها وهل قول إحديس وحدا الحمى كجرتا وحدا اس أومن وحدا اللي دي لايو وحدا مقالة ما أرتد باتك التاجر خليها قاجد وده من يسو كو بعها كو أمي وحكي فكرة يا مالي نين أدورتي كو ما دورنا سيدا أوجد مع ربعنا أحد ولا يال دت كسيدا عادي كأو نول إن الله الله ربع عاوة رسول مالن رسول مالنو واتجين واتجين كوي هويل ديجرو واتجين ilaahay inuu bixiyo iyo waqtigii qaadataba jiiradu waa ku dheeraatay jid god dhulwaana waa ku dhaceen waa aboor buuraha haddii ilaahay gududumaha dhisa laakiin caqliga ku difaaca lahayeen male ganacsatada cabaadaysaahu dadkoodii waa joogaan ciidankoodii waa joogaan magaaladay joogaan lacagta ilaalushku ku dhiibayaan hadday ciidan ku habaystaan oo ay ka fikiri lahaayeen oo ay wax ku yeelan lahaayeen oo ciidamada la qoraa wax ku yeelan lahaayeen oo xildhibaanada wax ku yeelan lahaayeen oo shacab ahaan isku abaabuli lahaayeen waxa ku dhacay kuma dhaceen leefna soo ma galin aad baan ugu xumahay ragga aan aqaano saaxiibadaya oo leefka soo galay oo ka hadlayay dhibaatada haysata laakiin waxaas waa lagu talagalay waana loo soo shaqo tegay lagamana yaabo dudun abaar ow samaystay in haddii ilaahay ku rooyo abaasa ka baxdo ma laga yaabo dudun abaar ow samaystay ma laga yaabo in haddii ilaahay uu ka baxo ninkii la dhihi jiray maaragtay dabagaalle iyo abeeso iyo haddii ilaahay ku rooyo masasku inay bannaanka ka istaagaan abuur kaylo kasta uu kayliyo ma laga yaabo maxaa yeele marka hore abuur samaynayay dudumaha irda uma samaysan dadna ma istaajin markay soo galayan iskama celin umaba diyaarsanba markii hore inuu maaragtay dudumaha u sameeyo wax ka difaaca sida awgood waxaan rabaa inaan iraahdo walaalayaal wax badan hore idinkuugu sheegay qaybo tira badan haddaa joogtaan qaybaha kalena waa idiin soo socdaan waxaa la rabaa marka inaad dhahdaan war ninkan waxau sheegayo run waaye goorta aan qaadanayno waa goorme waaye marka arrinkaas balanbiigaas in laga fikiraa loo baahan sida awgood waxaan leeyahay walaalayaal inaan dhaho dadka reer muqdisho waa dadka keliya oo dhinta hadday dhintaanna aan qofna loo soo qaban waa dimuqrasi ninkaarta dil iska meeshaarta mar yaa dili lama yaqaano hebel yaa dili lama yaqaano may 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 lisma su-aal lisma su-aal ciidanka bal u fiirsada ciidamada inta baxa guri kale u dhaca horta hadda ma bilaabana lixdii bilood maxkamad ay bilowdeen shaqadaasna waxaa qabanayay shabaab qaban jiray waxay qaban jireen xilligaas iyada dad badan ma oga lixdii bilood muqdisho nabadda ay ahayd niman maxaakiimta la yidhaahdo iyo niman shabaab la yidhahda isdili jiray laakiin dad badan ma oga gurigaana loo dhaca kuwaan gurigaan udhaceen waa isdili jireen wejigaa lisu wada duuba jiray haddeertaa markay ceelasha la joogay sidaa ahayd labada qol waa isdilayeen nag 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 nag
حزب اسلامي وعزله شارع عزله شغلاس مركز ترى وحوضه لما كان له شارع ودمرت شغلاس نوا شغل قدر اي قبطه مركز قدر قبط جرت سيده اوجد واحد ربع انا له انك قدر قبيل ان لا نهمها قدرنا وحدونيسا ان قبيلاتك الصوماليات اي قبيلاتك اللي ادليسو جال الهوي ان لدليو لو دليو ضد منورتيه يهدي الي كرون ضد بعفار قوات ان لو دليو ارك ايضا ضبطو جرت لو باي تاسواي marka waxba yaan macnaha marka 200 qof inta lacag la siiyo yaan propaganda suuqa laga shanin qadar waxay u diyaarsantay inay dulleyso qabiilad gaara oo ayada ay heysan karto oo minority ay ku qabsato shaqala waxa sanaa u horeysa farmaajo ku xigo muqdisho wax baasha aan ku lahayn talada waxa laga soo gaamiya magaalada waxa laga soo gaamiya dhaqanka socda dhaqan Soomaaliyeed maaha dhaqan xataa aqli Soomaaliyeed ka soo fiiri maaha dhaqan xataa dad Soomaaliyeed ay ka fikirin maaha waa dhaqan carab ka fikirtay caloosha la ciyaara sida awgeed waxa rabaa inaan ilaahdo warnimayow waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad buu joogtaan inaad ka fikirtaan sida xornimadeena ku leedeen walba adduun iyo qolaha dad la saaxiibaysaan reer galbeedka la idin qaatay reer galbeedka bini aadam waay bini aadam waxa waaye lala noolaa karo oo haddii ilaahay ku roon yahay haddii ilaahay ku roon wax lala wadaagi karo laakiin muslimnimo aan jirin oo been ah raqsi iyo tumasho been ah haddii ilaahay ku roon qamiis iyo cigaal lagu heeso qamiis iyo cigaalada nimanka haysta arkayso carabta markay yurub iyo mareykan tagaan tumashay u tagaan marka diwaradda ay qarashka ay waxa ku baxaya haddaad fiirisid waa ka fisqi iyo fasaad badan yihiin gaalada ugu waaweyn ee ka fasaad badan yuhuudda lagu sheegayo waa adduunka la lacaynayo wax laga sheegayo siday u xisaabtanto iyo siday dadkooda ula dhaqanto iyo siday dhaqaaleed siday dhaqaaleheeda iyo bini aadanka uga fikirto iyo siday dhaqaalaha ninka madaxda loola xisaabtamo carabka loolama xisaabtamo sida aagood qofka aan ku dayanayno oo aan rabno inaan raacno horta waa siday isaga dhaqankiisa ونن على شل العيارة ونما ورشد لهين ونن تمشو ونن غميس وين وتا ونن باتسي يا مارتي عيد كستا ونن أسقو دت كمارتي مساكين تدير ونن عميد كو هيستا أنا يعني تركي مكاه الله يو تركي دولة واي البحر هرمرت غانا نورت غانا بين أدنى كسير نورت غانا كو هرمرين إيسا وحنا كو تريسا تركي مكاه الله يو فالفليل عانا أر لو قدر حقني لكن وحنا كاه الله وحيت هاي أنك إمارات يقدر لبضوا labaduba dhibaato nagu hayaan mid ixsaan noo samaysayna male laakiin nuxurka jira wuxuu yahay horta adiga jaalahawiyow maxaa haysaadiga imaaraadna ma haysid qadarna ma haysid adigu waxaad haysaa dilka in loo soo safriyo adiga waxaad haysaa in lagu dhibaatooyo adiga waxaad haysaa ninka dalka laga qabsanayo horena waa adi kugu sheegay reer indiyaanka loogu tegay haddii ilaahay ku rooyo maraykanka ayaa jaalahawiyo ku socdaan reer indiyaanka caqligii baa laga dilay reer indiyaanka dhalinyaradii baa laga dilay reer indiyaanka ciidankii baa loo diiday reer indiyaanka waxbarashadii baa laga diiday reer indiyaanka ganacsiga lagala dagaalay hadda ganacsigii maraysa bal fiirso cadow cali geesi iyo niman ganacsata iyo kuwii bakaaraha iyo fiiri culayska hal la saaro hal la fasaxo kismaayo cashuurna yaan laga qaadin cashuurta hawiye laga qaadana kismaayo 115 laga siiyo cashuur yaan laga qaadin meeshii la dhihi jiray boosaaso cashuurta laga qaadin muqdisho 115 la siiyo farmaajo waa isku fiicanna walkee wey wa garanaysaan khayladna soo yeermayso maxaasna la soo yeeraa labadiinaba dudunaad macnaha nimankay dudun sameeya labadiinaba iska dhuuqaysaan waxay igana hayso waxna iigu dar intee laga helaa walaalkii jiraan leeyahay sida awgeed waxaan rabaa inaan ilaahdo walaalayaal war waxa aan sheegayo ma waydaan dareensanayn war waxa aan sheegayo ma waydaan dareemin war waxa aan sheegayo ma waxaad sugaysaa in xilli dhimashadu saan ka badan tahay oo culaysku saan ka badan yahay aad iska iga joog dhahdid warma waxaad doonaysaa inaad dhahdid shalayaa habooneed inaan waxaan maanta sheegaya aan wax iska dhaho warma waxaad doonaysaa duqunta dibqantay inaad hadhow dibqantid haddaad cabanaysaa wallaahi billahi tullaa cabashada haddaad cabanaysidna sharci soo socda huma jire cabashadu way kugu sii badan doontaa cabashadu way kugu sii badan doontaa cabashadu way kugu sii badan doontaa waxaadna ogaanaysaa in aysan jirin wax la yidhaah culummo oo muqdisho warkoodu ka socdo wasaaraddiin inaysan jirin ninka la leeyahay guure waa habsaamiye miskiinka waxay dhahayn tiyaatarka wakiil ka tahay hal la joojiyey sheekada uu yahay xaqii ku dambaysay xaqii ku dambaysay qof kasta hawiya waxaa la tusayaa kursiga uu ku magacaaban yahay inuusan ahayn wax shijiro shaqaynaya kursi shaqaynayaba maaha waa wax iska beena waa maqaarsaar waa oramaya aan sheegayay hadda korna waa idin sheegay nin germaay la yidhaahdo ayaan goday ugu tegay oo ninka ka hooseeya tafasa ahaa oo jooga goday ilaa qallafi soomaalida jooga maarta madax u ahaa waa nin tigreeya waxa uu i tusiyey anuu bergeerka ka soo baxaya ku yaala maarta goday oo gaari aan leeyahay watu gaariga ila saaran yahay oo magaalada aan u soconno ayuu waxa uu yidhi ninkaas uu aasta wataan celinaya ogow waa nin generaala waa nin maarata orma laakiin waxa uu yaan ku tusaya waa istaagi waxba u sheegay haddana markau dhaaqa wiri haddana waa istaagi
اني قال لبا الف لو اي هي لكن ان كان مقرنيسا نكاس واني سومالي كدشي دخدود واني ريق لافا ان كان كوشيغاي او تغريغا ان كان مجي دها اسغا اورما واي بيرغير كو هاي سا جنرال لكن اني قال لبا الف لو اي هي تغري انا واي غبا قاني كان كومبلي لي بروفيس ور تي بي ال اف وابا لا غرتي دغالي كوسو كشي وابا وخا كغا با كدنتي فرماجه مخا كدنتي فرماجه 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 فر اكو دورني نما دورتي كوما دورنا نما دورتي اديغا كوما دورنا نما دورتي نما كوما اوسان دورن سيدا اوغد وخا ربا ان ان دوولال يال ددك ري مقدسو وخا كو دحاي ماركتي الهانو هويه وخا كو دحاي مدح لان خلدبانودو waxay noqdeen kuwa liita janamadooda in dhacdo kala kasoo haray oo aan dareg iyo dun min lahayn cali qar xataa waxa uu ahanin odaya lixdan qof waan ka badnayn oo dhalinyaro ah waxaan isugu tagnay guriga caasha xamariyo waxay ahayd maaragtay intu cali qar xataa noolaa cali qar xataa oday buu ahaa farmaajo in dhacda ka weyn waxa uu ahaa nin odaya oo in dhacda geed kasta uu ku falay waxa uu ahaa nin ridi jiray qoriga biitaymka uu ridi jiray waxa uu ahaa nin korkiisu haara yeeshay waxa uu ahaa nin in dhacda macnaha ilaa 10 sano ka weyn laakiin annagoo 7 qof ka badan oo maanta raggaas inay nool yihiin aan u maleeyo ayuu wuxuu noo sheegay aniga in dhacda ayaa idilaya maxaa yeelay nuuriye cali faarax nimankii dilay oo uu soo diray timajilic oo ku maaratay marko aan ku qabanay indha cadde wuxuu yidhi isagii mukhtaar roobow nimankaas maaratay shabaabka oo nuuriye cali faarax qarxiya la soo daayo laakiin anigu waan diiday maxaa yeelay nuuriye cali faarax nin qiimo badan u ahaa sidaas ayaana nimankii loo dilay indha caddan habeenkaas wuxuu yidhi mukhtaar roobow waa in la dilaa cali qarxato in rag kale oo badan raggii oo dhan halhal ayaa loo dilay indha caddana maalinkaas mukhtaar roobow wuu ag taagnaa waa ninkii dadkii odayaalka ahaa ee geed kasta ka soo bixiyey oo dhaqaalahoodii ilmahoodii iyo naftoodii u beerdareeyey ayagoo ka da weyn inuu biitay meel kasta ku rido haddana uu yidhaahdo waa gaal ee hal la dilo maxaa yeelay nuuriye cali barre ninkii dilay nuuriye cali farax nimankii dilay ayuu maartay dulkoodii ka shaqeeyey waa nima shabaaba oo nin dhamo magaalo jooga dilay oo la jeclaa balofisu iyo taariikhi kaleoo ka badan ayaan ka haynaa indhacadde markaasaa saakay toole waxaa dad badan oo taariikhda ah waxba ka ogeyn uu bunoniga kor ka fiirsada horena waa idinkugu sheegay in lacag indhacadda oo u arko jawaano lagu sido ay ahayd lacagtii qatar ee layidhi etoobiyan qabanaa etoobiyan qabanoo haynaa beri fiisena waa la siiyey boorsana lacaga lagu bixiyey bax waxaa la yidhi xajka aad ilaahay baan kugu dhaarsayey laba taliya ciidanay lahaayeen nimanka dadweynaha ka dagaalay labadii taliya ciidan ba waxaa la siiyey laba fiiso yaa siiyey dowladda qatar maxay tiri haddana waa inaan ku dhawaaqday etoobiyan weerareyna balofis markii dowladda sheekh sheikh maxamed ay joogtay wixii qarax xamar ka dhacayay iyo wixii dhibaato beledweyne ka dhacay waxaa sheeganaya mukhtaar rubu qarashkaas waxaa bixinaysa dowladda qatar ilaa xasan sheekh waxaa bixinaysa dowladda qatar markii uu fahad yaasiin uu farmaajo keenay ayaa mukhtaar rubu wuxuu yidhi markaa dowladda waa isku soo dhiibi karnaa jii dambe in dhacda maka maqasheen wasiga ku dhiganaa jiray xasan sheekh yadiin dhihi jiray ninkii dhihi jiray kadaba kayli jiray sheekh shariif jii dambe maka maqasheen wax kastoo sheekh shariif sii jiray saacad saacadu 100 kun usii jiray mar walba intu soo ordi qanaf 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 war hoo 100 kaa kun qaadiga aamus dib dambe maka maqasheen in dhacdo hadlaay balo fiirsada waxaan idiin sheegayaa war dadku taariikh ma qoraan jaal hawiya liila taariikh ma qoraan war wax qora war wax qora qofkaanu muxuu ahaa war waxaa idiin sheegayaa maalin kasta in dhacda naagu guursa jiray dadkiisa markay ugu badnaayeen oo cabdulaziz xamar uu dad ku baabiinayay oo lacagaha dadka dibada kasoo dhiibaan ay kusoo dhacaysay lacagta qadaran ay kusoo dhacaysay maalin kasta naagu ku guursanay buulamareer sida agood waxa rabnaa walaalayaal inaanan nin dhergey oo tegey oo baabuur ka gatay sacuudiga oo baabuur ka gatay uganda oo haddii ilaahay ku runyahay meel kasta wax ka gatay oo haddii ilaahay ku runyahay calooshiisa ka fikira oo maalin banaag aroosa oon xigmadii faham lahayn qandaf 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 leh in macnaha aanan ku jaangoosan maslaxadanada matalaadna aanan ka dhigan indha cadde habareji oo aan ficila habareji oo wallahi billahi tullahi ana idinkaga waro wixii dhintayna waa ogyihiin ilaahay mahadloo indha cadde wixii uu ku sameeyey habareji ilaahayna waa ogyahay ana waa ogyahay iska dhaaf cayr kale ninkii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray habareji ninkii ugu qiimaha badnaa ee muqdisho maaragtay amxaare ama la dagaalay ama dad kale wax yeelay waxa waa ninkii la dhihi jiray maaragtay inay dhala weyn muxuu ku sameeyey maxuu ku sameeyey taliye ilka case oo hadda booliis ah muxuu ku sameeyey qoryihii ku qaatay maarata sidaa awood waxaan u baahannahay inuu ka aruuriyo dadkii qoryaha ee u dhiibo mukhtaar roobow iyo aan loo qoon shaqada shaqada indhacadda waay war taariikhi dib u fiiriyo wixii noolow
وروحي نول وتاريخ دبو فيريا لكن سور نباتات عاد وحي تاي كو وح بوح وقا قار دنتي يوحي نغدين قار قاجيسان وحبادن انقرنين سيدا اوقد وحا ربا انا ارادو ورهداد دماني يسي سوق رحان قدمو الدون لغو نولادو من موغدو الدون شرموتا كتاليسي الدون هدي إلهي كور ربانو كتاليسي الدون غميس كتاليي الدون حقوق الله أنو كدعدي الدون دادك جوغ إيه معنا بيلين الدون هوية حلبان هدو لها إيه هدو عدك لهابا وح عدالة أوهيسن الدون دولك إلا كالغاتي الدون دكاليه إلا كالغاتي الدون غفك إلا قيمي لها إن مسكح دي اللوها اللي قرع اللوه تلقلي الدون maaragtay dekedihii qabiile ay yeesheen adduun qoladay tiri dowladdan dooranay soomaalinima rabnaa soomaalinimada laga garaacayo saaki soomaalinimada reer muqdisho maanta soomaalinimada ay soomaalinimo wax ku waayeen soomaalinimo ixtiraam ay ku waayeen qabiil ahaan maaragtay loo dulaysay oday ahaan loo dulaysay sheekh bashiir hadle sheekh bashiirow warkaagii muxuu dhaamay rati dhuusay muxuu dhaamay dhuuse geel warkaagii muxuu dhaamay muxuu dhaamay warkaagii dhuuse geel maxuu dhaamay sheekh bashiir warkaagii dhuuse geel ilaa waxaa ku iftootaan dad hawiyaha masaakiina laakiin xataa hal gabar ma ku ifto kartaan hal gabar xataa way celweyseen inkastoo gabar inaad ku iftootaan ay khalad ahayd oo markii horeba aqaldanteen oo markii horeba awoodada ka dhunteen oo markii horeba adanimada ka dhuntay sida awgood macnaba walaal inaan arhado walaalayaal waxaan wacay magaalada muqdisho waxay ii sheegeen in ciidamada beel ahaan loo eego qabiil ahaan loo fiiriyo kuwa ugu daran oo lagu fogeynta badan yahayna waa jaalle habar gidir in dhacda waa kuu joogaa qadar ii dubay qadar ii dubay qadar ii dubay in dhacdo maxaa kaa galay adiga qadar aad lacagtaad ka artay adii ninka in lee muhtar roobuba lacagaad artay qadar aad ku wareysay waa lacagtii dadooni ay ku qaadateen aad ku burburiseen aad etoobiya weerareyna kadibna xajka aad aadeen kadibna aad xajka ka soo noqoteen ayadoo meesha lagu kala baxay shaqadaas ciddii qabanaysay qadar ay ahayd dadka dhiigga soomaaliyeed daadinaysay qaraxyada ka shaqaynaysay muhtar roobu afkiisa ku hadlaysay lacagaha usoo dhiibaysay usoo marinaysay dharka sida awgood waxaa rabaa inaan dhaho walaalayaal caraba ishaa noo yeeshay qadara u horeysay imaaraad waxba nooma gelin baasaboorradanada ayay waxay ka dhigtay baasaboorada etoobiyaana dhulkii soomaaliyeed ee maarata kala baxday dadkii soomaaliyeed ee maaratay ay etoobiyaan ka dhigtay ilaa jayna noo aqoonsado oo u aqoonsado dadka adduunka ganacsiga lele oo afrikaanka dadka u horreeya inay yihiin etoobiyaan oo etoobiya u dhamacoona siiyay jayna ilaan baasaboorkay wataan waa etoobiyaani dadkuasu waa soomaali sida awgeed waxaan rabaa kuwa saas noo ilhaaneeyey waa khaliijka nimanka laleeyahay khaliijkan waxba isuma kaana dhamaan khaliijku waa niman isku cida waxba isuma kaana dhamaan hadday isdagaaleen waa laba haaribo isdagaalay nimankii cidaalada xumaa ciidan ma hayaan sida awgood waxaan rabaa inaan aado walaalayaal waxaan idiin sheegayaa anigu warkaan u sheegayaa oo warka aanan u qarinaynin waxaan hubaa oon xaqiiqsaday in qof hawiya oo caqli leh oo dambe inuusan macno dambe samaynaynin qof hawiya oo wax garta oo damiir leh inuu dhiikar u dhima doono qof hawiya oo wax garto macno leh in la dili doono qof hawiya oo garto macno leh in uu ahaan doono qof u dhinta sidii loo dili jiray suudi ilkoole sidii loo dilay oo libaaxa loo siiyey sidii loo dilay daqare cabdilla ciroobe ee inta xamar la keenay isbitaal digfor la geeyey cirbada dhab lagu siiyey sidii loo dilay ina jimcaalo cusub leh ee talyaaniga inta roma la geeyey cirbada dhab lagu siiyey sidii loo dilay kuwii salaad gabayri sidii loo dilay cid kastoo wax angaranayay sidii loo dilay janamadii sidii loo dilay saraakiishii sidii dadka aan arkaayo baabuurta lagu jiiday nin hawiyaa xuquuq ma leh sidaa awgeed waa dhimanaysaa iyo qorax u dhimo alla karaamada ka qaadi wallaahi waad dhimanaysaa oo ceyl baad u dhimanaysaa wallaahi waad dhimanaysaa oo ceyd baad u dhimanaysaa wallaahi waad dhimanaysaa oo waxaa ku dili doona gabadha hadda heesaysaa ku dili doonta adigoo sheekha markaasi kugu kor kaadinaysaa maxaa yeelay wax kasta ood leedahay caqli ma leedahay ka horreysa adduunka dadka ugu dhaqaalaha badan maaha inay leeyihiin beero adduunka dadka ugu dhaqaala badan maaha inay leeyihiin bad adduunka dadka ugu dhaqaalaha badan maaha inay leeyihiin kalluun iyo beero iyo bad iyo shidaal iyo macdan inay leeyihiin maaha caqli leeyihiin caqli alawal caqli waaye horta ma fikirtaa sida bini aadamka muu nooshahay ma fikirtaa shalay wixii dhacay ma kuu qoran yihiin ma fikirtaa qofka aada dooranaysid waxa uu yahay ma taqaanaa ma fikirtaa cidda ku matasha ma la xisaabtantaa ma fikirtaa mise sida gabar masaakiin oo gaajaysan ayaad waxaaga kaashataa nin baa dooratay xildhibaan baa dooratay dib dambe ulama hadli kartay irdoob kaa xartay waad ag fadhiisaa saa ula xisaabtanta ma taqaanid adduunka bini aadanku siday u nool yihiin dhibkooda siday ugu hadlaan gabar haddii lagu dilo si qalada lagu dilo dowladda maraykanka 100 kun oo qofaa soo banaan baxaysa oday iyo gabar iyo caaqil iyo haddii ilahay kuloya senator iyo siyaasi mid walba afkaa laga tumay waad fiirinaysaa ma ka soo roonaanayaabay kula tahay sidaa awgood waxaan rabaa ixasuuso haddaan dhintana igu xasuuso haddaan dhintana igu xasuuso waxaan kaaga shakiyey
haddaan noolahay ugu xusuus waxaan kaaga sheekay nuxurka aan kugu warramay intaas way. Maxaa yeelay haybtayda Ilaahay wuxuu ka dhigay hayb dulliya oo hoogtay oo oday aan lahayn oon caaqil aan lahayn oo faham aan lahayn oon dhaqaale isku darsanayn dal iyo dibad kuwa joogaho nin 10 shil inuu dhiibo rabaa male dal iyo dibad waxa joogaho 10 shil inuu dhiibo marabani walba oday inuu dhegaysto rabaa nabee run waay nabee run waay waxuu sheegaa ariga run waay waxuu sheegaay war habarta haarunihi maxaad isku darsanay maxaad dhaqaalaho bixisay ma doonaysaa in dadkaaga la xoreeyo ma doonaysaa in gabadhaadu guur yeelato ma doonaysaa inaad cadaalad ku noolaato ma doonaysaa sida adduunka looga nool yahay dimuqraasi inaad ku noolaato waa loo dhintaa gobonimada lacag baa lagu bixiyaa maal baa la geliyaa ra'yi baa la geliyaa waa laga hadlaa waa laga gabyaa waa loo dhintaa diyaasadda jaalahwi waxaad doonaysaa inaad si quruxsan isaga noolaatid ma u noolaanaysid ma u noolaanaysid ma u noolaanaysid mana lagu daynayo sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo cabdiweligaas hadalkiisii jaalahawiye waxa ka dambeeyo dhegaysanaysaa waa maxay farmaajaya anigu waan maaragtay qayladuna soo yeermayso maxay soo yeertaa adna hawiye ii hay oo afka ka tun muqdishay ku dhinteen wiilshii puntland waxay ku duugan yihiin madaxtooyadii ku duugan yihiin oo maxay qabanayeen markaa maxay qabanayeen maxay qabanayeen muqdishay ka qabanayeen goormaan tagnay inta duulay oo amxaaro wadana goormaan puntland tagnay goormaan dabaaqnay dabaaqdaas dignay goormee inta duyuurada aan amar siinoo dhahnay war xagga raac sidaa awgood waxaa la rabaa walaalayaal bini aadanka caadiga waa fikiraan waxa waaye way tashadaan caqli bay sameeyaan nolol ay sameeyaan reer muqdisho waan wacay dhallinyaradii waan wacay dhallinyarada ugu geysan muqdisho joogtaa dhallinyarada ugu macnaha badan muqdisho joogtaa dadka ugu wanaagsan muqdisho joogaan xildhibaan la hadlaayo ma jiro senator la hadlaayo ma jiro kii aan lahaa senatarada waa u macno badan yahay mudane dhaladiir cabdiqaybdiin odaydaarado la duubayo aadi dadkiisiina agtiisii fiixsaayaan qaarna waa xiran yihiin xildhibaanadii kalena waa kuwaasa mahadna gabar uu ka hadlaayay sori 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 inaa lilahi wainaa ilahi raajicun igu xasuuso waxaan ku yidhi haddaan noolahay haddaan dhintana igu xasuuso yaa ahlu doqon yaa ahlu doqon yaa ahlu doqon